madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen wasiirka biyaha beeraha xanaanada xoolaha ee Djibouti iyo taliyaha ciidanka booliska Djibouti markii ay soo gaareen xuduud dhuleedka Luuya Cado ee xiriiriya Soomaaliland iyo Djibouti waxa ku qaabilay maamulka gobolka Salal xubno ka mid ah golaha wasiirada مسؤولين حلال كلا دوان كهية حكومة دا سوماليلان تلياشا عيدا مدى قلب كسيدا بلشادا كوداغان غوبالة دا قلبيت كسوماليلان اي كسوغنا حدود دا لو يعدو دادوينهان اي وچيادو دا لغا ديهان اي فرحاد اي ريهان كا او هيا مدحوينهو دا مدال بلان او سوان اكسان لوسو اغاسمي اي مدحوينهو كلاهاد بلاي شعب كيس كوسو بحيسو دوين تيسا ماير كدقمة دا سيلا سعد داهر إيه iyo gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed iyo xildhibaan ayaa si diirran madaxweynaha ugu qaabilay gobolkan waxaana ka warramay sida shacabigani ay u soo dhaweeyeen madaxweynahooda oo socdaalkiisa guulo ka soo gaaray wasiirka biyaha beeraha xanaanada xoolaha ee Djibouti Maxamed Axmed Awale Maxamed Soomaali iyo taliyaha ciidanka booliska Djibouti Abdullahi Abdi ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay iskaashi dhexmaray Soomaaliland iyo Djibouti iyo faa'iidada uu bulshada ugu fadhiyo waxaan arkayaa shicibkii Saylac Tuqushi iyo Looy Cado halkan isugu yimid oo farxad iyo reenreen ku soo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka waxaan ilaahay labada shicib waa laba shicigo walaala xadku waa furan yahay gaadiidku waa maraya baabuurta raashiga imika yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurtu waa loo ogol yahay inay baxaan soo qaataan imika haddoona wax halka yaalla soo qaadana soo geliyaan waxaan kaloo lagu xidhiyay ma jirto inta markuu bixsado uu gali uu soo bixi lasbaasee waa la siin siday weligeed baahan jirtay intuu doono uu kaga dhex shaqayn karo laba dal madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay socdaalka uu dalka Djibouti kaga soo laabtay muddo shan cishaan joogay Djibouti dalkoo dhan baa la soo toosay uu hore maray socdaal hawlaha qaran ee la hayay ka weyn oo sida waxu qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shanta casha soo aragnay ummad reer Djibouti ah oo ilaa obohtojaro Djibouti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo daris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaan soo marray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha dalka Djibouti uga mahadceliyey go'aanka uu xadkii Soomaaliland iyo Djibouti u dhexeeyay xidhnaa ee dhinaca dhulka uu u furay waxa kale inuu ognahay waan uga mahadaqaynaa madaxweynaha Djibouti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatada yarada halka ka jirtay waddada gaadiidka la dhameeyey oo maanta waa bilaabeen baabuurta waddadu waa muddo lix sano ku dhow xidhnayn sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay inu ogeyn waajibaadka ina saarna waxa weeye Djibouti iyo Soomaaliland waa isku mid dad ahaan dhaqan ahaan cimilo ahaan waa laba dal oo ilaahay wada abuuray oo isku dhafan waxaynu u raqmaynaa haddii aan ahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow dowladaha dowlada isugu dhow wax wada qabsada wixii horumara wadaaga dhibaatada isaga gurmada nolosha wada qaybsada sidaa ilaahay u abuuray wax wada qabsada oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiyey xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo insha allah mustaqbalkoodu ka baxaynaa walaalada xadka fadhiya idinka waa idin ogol yihiin sharciyadiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan inaan wada noolaano in la wada shaqeyn waa la ogol yihiin laakiin dhammaanteen waxaad ilaalinaa waa nabadgelyada nabadgelyadaana aada iyo aada loogu diyaariyo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi maanta waa taariikh waxaynu qoraynaa taariikhda iskaashiga horumarka walaaltinimada wax wada lahaanshaha
مدحناها السومالي الآن مدن المسبح عبدي أي سنة شرف قاطع عطل كمدة إذا ماذا قرنك الفردقود يهي لو يعدو إساقو مدحنوه نكر ميري خبرادة كوهولان دي چينتا قرشاها لغو ديسيو چيتك اسكو حرا سومالي الآن إيه چبوتي لو يعد إلا إيه بورما